السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوو ده هل كان نقد داوو نساء وايد عاد ولتا يو ياسين بالبلاش برامج كان برامج كبرو برشدة ذا إن شلي داوو ده واحد تاجنين مجال هذا برعو قريب كم ذا يضع أي وينات مجال هذا واحد تاجنين قريب توقوي جا مجال هذا برعو ما أنت واحد تاجن هاي قريب تهود كهود كمجال هذا برعو وأنا وضد التكتا إن سيلدا وأنا كوني وجودن بي مجال هذا وأكرر كي يبلار كي مجال هذا برعو أو ما نبى ما نتكتا بيسا سي وينان يسا سيدا أتصور كوكو أركيسيد وأنا وضد التجيسا اللورد سيو إن برعو إلا يو أودويني هل كان نتاجنا هنا وكالين تليد هذا إن كنال بيسن سنتر أما كالين تا كنال أو يسوقو شرطة قيبة فربضن وحيك كوبان تهاي قيبةها أديجدا لو يقانو شدالك وحيك كوبان تهاي إيمين تقلبك باورتا وحيك كوبان تهاي سوبر ماركت كي وحيك كوبان تهاي بنشرليه لباشدي غيرش كي وانا كالين قيب وين لك قاتي مسافة ده مقالة ده مركز لوجا بحيو لينك هود اللي تجي يقود وينه كالين تن أو كالين آد وين أو يسوقو شرطة قيبة كلو دوين ثالثا واحد ذكر كيسا مقالة دي برعو إنه ويناتي أو أي ماني بمانة كده ميسا كت لابسة نيسو خور مركا حاجة اسمها بشدينا أي لقب ستي أو سدي عالم كأو كله أي نقطة برعو وايو مركا وقارو كسب حم مقالة ده مسافة وين وحو بهاي هالشدال gaarigaas wuxuu baahan yahay adeeg badan bancharkii uu baahan yahay qalabkii baawurtu baahan yahay geerishkii uu baahan yahay wuxuu baahan yahay in hotel uu seexdo waana qayb weyn oo macal hoteladii ay ku yaalaan waxaan la ilaa kinal business center waana hawdka magaalada burco adigoo daawan doona qaybaha kale aan ku soo qaban doono halka aad naga daawanaysana waxa weeye idaacada wareerta raadiyaha burco ياسين بالبلاشة واحد ستة وصوغة داون دونتا يوتيوب كا ياسين بالبلاشة واحد ستة وصوغة داون دونتا افتين نيوز دوت كوم هورسيد نيوز دوت كوم بربرا اونلاين نيوز دوت كوم تبية نيوز تبية اونلاين نيوز دوت كوم ايو واحد كا داون دونتا سافي افلام نيوز دوت كوم وحن كوكو دشرنا داود برامج كي بربشه هذا داو ده واحد نقول حشرنا جيرش كي نصدر كسنة باورتي واحد كلو شوغا وقعدن أو آه ديرو وقعدن أو آه ديرو واحد أنا حتى واحد الصين يا ديرا دي كاري محمدو السلام عليكم ورحمة الله عليكم السلام ورحمة الله وبركاته واحد نقول رتا ديرا دني ما واحد لحشوك تا جيرش كا جيرش كا جيرش كي لحشوك تا وهل كذا كنتين واحد على قصة قلت ولا حق بادية أمرك دي بدو مو بحدا دي بدو مو بحدا وحوية إن ربايت وأنا جاي أفكر أنا إسا وتا إمك أيه ده ينسين يا بيسكلك بلسي تاو ده ودي قارك يا دير دير دي أو بسكت كي عونس هو بسكت كي بعونس وحينا برتين كان أو واحد سيد اللي يلوم يران كوقف كحسية ويقانا مركا marka ay baxdo ma soo noqotaa ha way soo noqotaa anay fikiranaysaa halka anay hadalkay dhigisanaysaa wataa imkaan ay dhigisanaysaa inta halka aan joogo anuu bay waxan ku dhigay waxan ku dhigay fikiranaysaa wataa soo waxan ku dhigay kaas qadhay dhigisanaysaa maxaa oo marka waa labadu waa waxa weeyeen waa dadig iyo lab labadi marka halkan ay ku koreen ba halkan ay ku koreen waa tan ku soo dhawaatay imkana wata bal gacanta abalsi waxaad arkaysaa daawade in deeradii oo ta kalena si bal oo la siinayo buskudka abuuladka ee ah buskudka macaan wayna jeclaatay buskudkaas waayo waxa ku jira ay ku jeclaatay waa buskud macaan iyo isugu jira waxay ka helaysaa calcium waayo maadaama ay cawskii imka horo weeyday buskudkaasay oo marka cunto kale ma siisan miya ma caana waan siiya caana waan siiya aanan way cabtaa daawada wad arkaysaa qayb waxay noqotay rabaayad waana deero marka ay ku dhex jiraan aad bay qurux badan yihiin waana ugaadha dalkeena waa geerashkii kaalinta loo yaqaano kinaal oo ah kaalinta dhanka hawdka ugu xigta magaalada burco oo aad arkayso macal deerooyinkii oo dhex jooga weli waxaan ku guda jirnaa daawada qaybihii kale bal aynu gudugalo qaybaha kale ee aydan aragna daawade sidii aad arkayseyba waxaan hadda ku dhex jirnaa waa qaybtii supermarketka ee kanaal oo ah kaalinta ugu weyn magaalada kuna taalla waqooyiga magaalada burco
وانا السوبرماركت كي واحد نحكي جوا إن ما دي واحد يلا أديجي فربضن إن كالي إن ما قاعد محوا ترى عبد الشيء اسمه مختاروا إن محاد كي بس عن السوبرماركت كان روحان تروح نكوي بنا قصدا بيرفون كا إن إيرفريش هذا روحان تي قلب بدن إن كي بنا إن qaybtan leftida waa qaybtii kaalinta waxaan ku yimaaday iibinta qalabka baabuurta dhamaan sida saliidaha waxa kale taayirada dhamaan agabka baabuurta iyo agabyo kale oo badan waxaan ku wadiin taaro baabuurta u badan ee wax idkeebsada ma baabuurta hawd tagayaba run ahaantii waa baabuurta ka yimaada xagga hawdka sida baabuurta oo dunida ka timaada kuwa hawd ka yimaada dhamaan kuwaas oo dhan aya ka yimaada aad iyo aad baan kule waxaan kuli baabuurtaasi waxaad ku taalan hawdka magaalada magaaladiina waa ka soo baxdeen marka kaalintani kinaal qaybtan aad joogtaan waa qaybtii supermarket ka soomaa supermarket ka adeeg kasto oo dadku baahdaan soo waa laga helaa ha qiimaha bulshada wax ka iibsan ma qiimo qaaliyaba ma qiimo jaban ba ma qiimo danyarta wax ku iibsan karta ruuhaanta waa qiimo aad iyo aad u hooseeya marka loo eego magaalada waayo macaamiisha waxaan sameynaa discount baan sameynaa waan soo dhaweynaa wax kasta oo baahan yahay way naga helaa ruuhaanti halkaasna waxa yaala waad arkaysaa taayiraduna waa qaybta spare parts ay ku jiraan ha qaybta qalabka gaadiidka ay ku jiraan oo ruuhaanti ah agabkii baabuurta ay ka mid yihiin marka ayaguna waxa ka mid yihiin qalabka baabuurta daawade waa halkan waa supermarketkii qaybtii kinaal wali waxaan ku jirnaa farikamo qodna anagoo u gudbi doona qaybaha dhinacyadan dambe naga xiga la soco barnaamijka baro dadkaaga idaacadda wareegta yaasiin balbalaarshe ayaa si toos ah uga daawanaysa daawade waxaan jaagannahay wali qaybihii waa kinaal halkan waxaa taagan gaari weyn oo ah baabuurta ku jirta labaajada anigoo jecel darawalka bal inaan laba kelmadood weydiiyo magaca khadar baleen maxaa tiri khadar khadarow gaarigan goor maad keentay mar dhaweyd waqti intee bay leeg bay ku qaatay maydhista gaarigani wax yar khadar waxaan ku weydiiyey qiimaha laga qaadaya waa qiimo intee leega $8 marka qiimahaasi waa qiimaha aad u jaban baad u malaysaa ha gaarigaagii imika wixii saarnaa maari baad keentay waxaan keenay geel geel baad keentay marka xooluhuna waxay ku biyaan gaariga digo iyo dhiriq iyo soomaa marka wixii dhan waa lagaaga meeray marka kaalintan waxa isleedahay waa kaalinta ugu jaban magaalada aad iyo aad idinku ma hawd baad u baxdaan hawd baan baxnaa waka waad arkaysaa gaarigii oo hadda meeshii kasii baxaya kadibna gaari kale markiiba soo gelayo waana inamadii shaqeynaya halkaa taagan oo maydhaya gawaadhigii waa kaalintii kinaal inamada taagana waa inamada shaqaalaha ah waxaanad arki doontaa gaarigaas waa gaarigii hadda uu ka baxay kii la maydhayey halkan waxaa taagan magaca walaalo walaal waxaa la yidhaha Mr. Indo indhoy waxaa tahay injineerka halkan ka shaqeynaya baabuurta maydhisiisa injineerka labaatooyinka oo dhan baan ahay gaariga imise ku qaataa daqiiqadood gaariga 12 mirir baa ku midhaa gaariga shambooga ninkana waa Mr. Khadar oo isnaga wana wax weey shaqaalaha meesha ee gacanta fudud weeyeesna Khadar oo soo dhow imise aad ka shaqeynaysaa halkan in badan baabuurta intee kaalinta fureed baa wax dhibaa miyaad kala kulanteen gaadida may baabuurta aad maydhaan halkay ka wada yimaadaan waxay ka yimaadaan ilaa webiga shabeelle ka yimaadaan qaar ilaa koonfurilas kilinka qaar xamar qaar budlan meel kasta qaar wajaale qaar etoobiya nooc kasta bu yimaad maal kuwa jabuuti marka kaalintiinu way ka jaban tahay kaalmaha kalead odhan kartaa sirkana way ka jaban tahay deega isbaal lagu dhuftaa nooca maaratay baabuurta dayn shirkadda waad arkaysaa waa shaqaalihii haddana iminka mid kale soo gelaya hawsha baabuurtan baabuurtii ma kala go'ayso kaalintan oo qayb weyn ka qaadatay kireynta iyo maydhista baabuurta labaajadan kinaal
halkaad naga daawanaysaana waa idaacadda wareegta raadiyaha Burco. Waxaan taaganahay waa qaybtii banjarka ee kaalintan kanaal, hadda tayrkiiba la banjarinaya. Walaal magacaaga noo sheeg. Walaal Kasii branch waxa la yiraahdaa. Kasii oo gaarigan maada watay? Gaarigan yaa leh. Oo marka adeega lagu qabanayaa ma bilaash ba? May waa wax yar oo jaban. Wax yar oo jaban. Waa banjarkii hadda bal waxaa kaloo jooga inamadii shaqeynayay oo halkan taagan. Waxaan waa banjar isku dhan oo adeega looga baahnaa aad iyo aad. Magacaaga noo sheeg walaal? Bashiir baa leedaa. Bashiir? Bashiir haa. Waxaad ka shaqeysaa halkan? Gumaystaha. Ma qayb ka mid ah baa kanaal? Haa. Marka adeegyada qabata maxaa ka mid ah? Taayirada ma jirna, waxa waan ku yaacnaa shanta lixda waxaan loo keenaba. Gaarigu hadduu lix taayir leeyahay ka waran lagu keeno? Lixda oo marba ku yaacaya. Baabuurta waaweyn miyaa idinku badan mise kuwa yaryar? Kuwa waaweyn badan kan lagu badan. Tegaya hawdka? Haa, candhamiilayaasha. Marka baabuurta candhamiilayaasha iyo kuwa waaweyne waraadka loo yaqaano hawsha idinku qaata ma aad ba? Haa, xoogay wey. Baabuurta u kala baxda kilinka miyay idin yimaadaan? Haa. Oo iyagoo laba taari kale? Haa. Ma kuwa adhiga qaada mise waa kuwa xamuulka kala qaada? Kuwa adhiga qaada iyo kuwa xamuulka qaada. Labadu way isugu jiraan? Haa. Waana qayb ka mid ah banjarlahani baa tiri? Haa, waa qayb ka mid ah. Halkuu ka mid yahay? Kinaal. Kinaal. Banjarlahani misaa la xidhaa? Waa la xidhaa 12 ilaa 11. Baabuurtu aad ay ku tiri waan u shaqeynaa, halkee ka kala yimaadaan? Waxay kala yimaadaan dee Wardheer iyo adigu waddanka. Itoobiya? Ilaa iyo Soomaaliland? Ilaa Soomaaliland ha. Oo hawdka? Hawdka. Waxa weeye inankaasi Bashiir oo ka mid ahaa shaqaalaha kaalinta. Waxaan hadda maraynaa waa meelihii u dambeeyay daawade. Waxaad arkaysaa kaalintani inay tahay kaalin ka duwan kaalmaha magaalada ku yaala. Waana kaalin bixisa adeegeedu yahay adeeg aad iyo u wanaagsan bulshadu u adeegta. Waxaanay danyarta iyo dadka oo dhan ugu adeegtaa. Geerashkeedana aad arkayso waxaa ku yaala hoygii la seexanayay ee baabuurtu ay seexanaysay. Hoygaasi waa bilaash. Suuliyadii buu leeyahay waa bilaash. Meedhashadii buu leeyahay waa bilaash. Halkii la seexanayay uu leeyahay waa bilaash. Baabuurta waaweyn ee xamuulka sida ee alaabta sida marka loogu xareeyo baabuurkii lacag laga qaadi maayo waa bilaash. Waana magaalada Burco hawdkeeda ayuu ku yaalaa. Waana bilaash, taasoo ah adeeg bulshada u baahnayd oo cid kastaba u baahnayd magaaladiina ka fog. Marka waa Baro barnaamijka la yiraahdo bulshadaada oo ah kaalinta kinaal qayb kalena ku leh magaalada bartankeeda ama gudaheeda ku taala. Qiimaheeduna uu yahay qiimo danyartu aad iyo aad ay u jeclaatay oo aan ahayn qiimo sicir barra bulshadu ka cabaado. Marka waa barnaamijkii Baro dadkaaga, Baro bulshadaada. Halkaad naga daawanaysaa waa idaacadda wareegta raadiyaha Burco iyo Yaasiin Balbalaarshe, adigoo naga daawan doona baraha internetka ee ay ka mid yihiin iftinnews.com, horseednews.com, berberaonlinenews.com, saafiaflamnews.com, tebiyenews.com ayaad si toosa uga daawan doontaa iyadoo qaybta noo hadhaatay qaybtii labaad oo aan hadda ku socono.